waxa weeye waxba kama jiraan adeer adeer waxba kama jiraan raggan meesha maraya mucaarad iyo muxaafad buu leeyahay shirka magaciisa waxa la yiraahdo Roble marka hore markii shirkaasi uu bilaabmay ay noo yimaadeen odayaashii ka kaleeyay iyo waftiyada ka yimid darafyada ka yimaadeen ayaa lahay roobkiina shubay barwaaqa ka dhacday shirka hadda kaasi oo soo noqdo shirkana waxa weeyaan waa shir khayr leh waxa ka soo baxaya cadaalad waa kaga daawaday halkan ku sugan waa goobta uu ka furmay shirka mid ka mid ah beelaha degan Soomaaliland saaka hadda barbarkayga waxa taagan suudaan cunaye oo ka mid ah baahda dhaqanka ee shirkaasi ka qayb gashay suudaan soo dhawow shacabka waxa faahfaahin ka siisa ku daawanaya shirkaasi sida uu furmay iyo waxa laga rajaynayo shirkan waxa weeyaan horta shirka magaciisa waxa la yiraahdo Roble marka hore markii shirkaasi uu bilaabmay ay noo yimaadeen odayaashii ka kaleeyay iyo waftiyada ka yimid darafyada ka yimaadeen ayaa lahay roobkiina shubay barwaaqa ka dhacday shirka hadda kaasi oo soo noqdo shirkana waxa weeyaan waa shir khayr leh waxa ka soo baxaya cadaalad waxa ka soo baxaya sharciyada dowlad dalka lagu soo dabaalo waxa ka soo baxaya dulmiga oo lala dagaalamo waxa ka soo baxaya ummadda Soomaaliland oo la isugu keeno lagu isku caafida waxa ka soo baxaya wax muuse khayr u ah oo ka qabanaya dembiga iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo waxyaabaha uu ku sugan yahay iyo sharci darrada kuna soo celinaya sharcigii iyo wanaagii ku soo celinaya ayaa insha Allah billahi ka soo bixi doonta wax Soomaaliland xumaanayaan kama soo baxayaan wax ummadda walaaliyuun baa ka soo baxaya saas intaas aan ku sheegi karaa khayr baa ka soo baxaya suudaan cunaye warar soo baxayaan baa dadka qaar ay saddex maray waxu sheegay in shirkan ay dabada ka riixayaan xisbiyada mucaaradka isla markaana arrimo siyaasadeed lagaga tashanayo dadka aragta noocaasi qaba maxaad kale ugu jawaabaysaa waxa weeye waxba kama jiraan adeer adeer waxba kama jiraan raggan meesha maraya mucaarad iyo muxaafad buu leeyahay waa shir lagaga tashanayo danta beesha garxajis iyo beenta iyo beelaha ummadda Soomaaliland oo dhan beelaha Soomaaliland oo dhan cid ka dambaysana ma jirto kuwa sidaa ku hadlayana waa kuwa guuldaraystay reerkoodina dhex iman kari waayo Soomaaliland waxba qaban waayo aad iyo aad baan salaamayaa.